waxaa khadka si toos ah hadda ugu jira wariye Cabdiqani Fantastic oo ku sugan magaalada Laascaanood halkaas oo maanta ka dhacay dagaal u dhaxeeya ciidamada Somaliland iyo shacabka oo markaasi ciidamada dagaal kula jira xilligan madaafiic ayaa la sheegaya inay ku soo dhacday magaalada oo guryaha qaybtood ay gubanayaan soo dhawow waa dhawahay walaal Filipile waxaan ka hadlayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa gartay bal xaalka nooga warbixi sidii maalmood u dambeysay magaalada Laascaanood waxaa ka socday dagaal u dhaxeeya shacabka SSC iyo sidoo kale maamulka SNM oo 16 sano u dambeysay si awood ku haystay isla markaana dadka deegaanada si joogay balse kacdoonka yimid dhanka bulshada dadkaasi waxay diideen in hawayeen tuubkaas Somaliland ku hayso halkaas waxa ka dhashay dagaal maalmood socday saaka xilli hore aroortii xalay aan idhaahdee waxay Somaliland soo saartay baaq ah inay xabad joojin ku dhawaaqayso oo dhankeeda kaliya balse saaka markii salaada subax la tukaday waxay Somaliland bilowday madaafiic ay ku soo garaacday magaalada adigu sidaas ayaa ku bilowday dagaal goosgoosa garinka dambe dagaalku waa sii xoogaystay isla markaana shacabka deegaanku aad bay isaga caabiyeen nimankii weerarka soo qaaday oo madaafiicda ku soo garaacay magaalada dagaalka halka ka dhacay qasaare badan buu dhaliyay runtii nimankii SNM dagaalka saaka soo qaaday waxaa laga saaray fariisimihii ay deganaayeen 16 sano u dambeysay waxaana ka mid ah meelaha laga saaray meesha la yiraahdo dareemadoobe iyo sidoo kale buurta sayidka oo ay haysteen ama maalmihii u dambeeyay la xoogii ugu xidhnaa way hadda ku sugan yihiin meel magaalada ilaa iyo 10 kilomitir ku jirta oo lagu horfadhiyaa oo halkaas u galabta gobolka isku dhacay waxay sameeyeen waxay soo tuureen marasi waaweyn oo ay la beegsanayeen masaajidada goobaha isugu yimaado iyo sidoo kale farmasiyada ama isbitaalada sidii waxa la geeyay dhaawaca iyo meydka runtii hadda aan kula hadlayo markii dagaalku joogsaday badal maghrib waxay soo tuureen qori weyn oo hubiyaan u malaynay wuxuu ku dhacay goobo meherado iyo isugu jira oo sandaqada waxaasa runtii hadda waa gubanaysaa dadka ayaana la tacaalaya sidii loo damin lahaa waa gartay marka khasaaraha adigu maxaad aragtay oo hadda aad noo sheegi kartaa labada dhinacba runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii furinaha hore joogay dagaalka qaybta ka ahaa waxaan anigu arkay dhaawac iyo meyd labada dhinacba walow aan dee rasmi aan ku sheegi karin oo dagaalku dhowr aag buu ka bilaabmay oo dhowr aag baa dagaalku ka socday balse anigu hal dhinac keliya aan ku sugnaa halkaasi waxaa joogay dad meyd iyo dhaawac isugu jira labada dhinacba ah meyd fara badan oo iyagu ka carareen waa aragnay sidoo kale saaka madaafiicda ay soo tuureen maamulka SNM waxaa ku dhintay oo ay haleeshay dhalinyaro waday ambalaas oo iyagu ragga gargaar ka shaqaynayay oo bishcas ahayd runtii yar kalkaaliye ahayd oo iyo dhaawacayay isagii bay ku dhacday markii uu isna ku dhintay waxyaalaha khasaaraha in laga murugoodo waxay tahay in goobihii dadweynaha iyo magaalada iyo goobihii danta guud la garaaco runtii waxyaalaha kale oo maamulka argagixisada ee Somaliland ku kacay waxaa ka mid ah marka hore dacalada magaalada ay ku sugnaayeen guryo ku yaalay waa jabsadeen alaabihii bay kala baxeen boorsooyinkii iyo dharkii dumarka iyo xabad wata ka qaxeen bay la baxeen oo jabiyeen fadhiyadii iyo wixii qaateen waxna waa gubeen waxyaalaha noocaasa bay ku kacayeen runtii waa gartay marka Cabdiqani haddeer oo ay la hadlaysid magaalada Laascaanood waxaa tiri duqeyn la soo tuuray ayaa meel ku gubanayaan marka laga reebo guryaha gubanaya cid khasaar ka soo gaartay ma jirtaa khasaar wuu jiraa dad dhaawac wuu soo gaaray dhimashana way soo gaadhay dhowr madfac way ku dhufteen saldhiga iyagu lahaan jireen oo magaalada bartikeeda ay degaayeen marka ay ku soo dhufteen oo door iyo waxba adigu wax ku gaadheen sidoo kale goobo kale ilaa iyo 100 in ka badan bay soo galeen magaalada
jooga dad badan oo rag badan runtii waliba dhalinyaro ah dhaawacyo waa jiraan dhimashana waa jirtaa walow aanan hubin balse madaafiicdu khasaare geysatay weli badan baa dumay oo galabta gelinka dambe ay weliba aad u adeegsadeen markay arkeen in xagga jabiyey bay waxay isticmaaleen madaafiic labada geesood ee magaalada oo ay gooja cadde kasoo tuurayeen bay labada dhinac kaga garaaceen waana nasiib darro runtii waxyaalaha noocaasa weliba iyaga wax batuujin ku dhawaaqay in ay sameeyaan waa wax aad looga naxo saaka markii ciidamo beesha garowe ama ciise maxamuud ciidamo iyo gaaru leeyihiin la sheegay inay xagga ka soo ruqaansadeen runtii halkan codayskii nimanku ma laha ciidan badan oo kala qaybsama waana sababta galabta loo jebiyey oo fadhiismadii looga qabsaday ciidamo dhowr iyo 20 gaari waxay ka saareen halkan waxay tukaraq bay wareejiyeen awoodoodii u wiiqantay darteed baana galabta jebisay oo aan isleeyahay anigu sabab u ahayd in laga saaro fadhiisimihii 5 maalmood ee ugu dambeysay laga saari kara waayey oo ay ku dagaalamayeen